habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa xog faafiya. Hadii aad ku cusub tahay dinaalkan, subscribe saaro qodobada ugu waaweyn ee wararkan idinkugu haydana waxaa ka mid ah: wararkii ugu dambeeyay haweeneysay geedii ku toogatay degmada Hobyo, warbixin ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doona. Waxaad kaloo daawan doontaan haddii eebo uu ku raali noqdo taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo la sheegay in xilkii laga qaaday, waa maxay sababta, maxaase ka jira xogtaasi, faahfaahin dheeri ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Guddoonka golaha shacabka uu ka hor yimid amar ka soo baxay ku-xigeenkiisa, maxay tahay ujeedada, maxaa la isku hayaa, warbixin ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisa kulankii dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ee ka dhacay New York, warbixin ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa Uhuru oo khudbadiisa qaramada midoobay dalab cusub oo ku saabsan badda Soomaaliya u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya, Farmaajo muxuu kaga jawaabi doonaa, iyo naxo ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Saciid Cabdullaahi Dane madaxweynaha Puntland waxa uu leeyahay hawada Soomaaliya ma ahan dukaan uu qof leeyahay, muxuu kala jeedaa hadalkaasi, iyona warbixin ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Maxaa looga hadlay shirka golaha wasiirada ee Jubbaland oo arrimo xasaasi ah iyana diiradda lagu saaray? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Warka habeennimo daawadayaal waxaa taabageliyey waxaa dhammaa bulshooyin Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in magaalada Ankara ee xanuunta dalka Turkiga looga furay shirkad weyn oo lagu magacaabo Villa Real Estate oo qaabilsan guud ahaanba arrimaha guryaha. Shirkadda Villa Real Estate waxa ay si sharci ah u diiwaangashan tahay dalka Turkiga, waxaana ka howlgala shaqaale aqoon sare u leh howlaha ay qabanayaan oo ku hadla luqadaha kala duwan sida af-Soomaaliga, Ingiriiska iyo Turkishka. Waxay kugu talagaleen inay kugu qidmeeyaan sida ugu sarreysa iyadoo weliba ay aad kuu soo dhoweynayaan qiimaha. Marka aad qayb dhiibtaan qaybaha kale, waxaad ku dhiibi doontaan si tartiib ah iyadoo wax riba haba yaraatay aanay lahayn. Villa Real Estate waxay xarumo waaweyn ku leedahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, magaalada London, gaar ahaan dhinaca bariga 473 ee High Road Leyton, magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Jigjiga. Meel kastoo aad joogtaan, yaa la moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare ee Villa Real Estate ee magaalada Ankara iyadoo telefoonada shaashadda ku yaalana aad kala xiriiri doontaan. Aynu ku bilowna wararkii ugu dambeeyay ayaa laga helayaa haweeneysay geedi ku toogatay degmada Hobyo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa ku waramaya in maanta dhacdo murugo leh ay ka dhacday degmada Hobyo ee gobolkaasi, kadib markii haweeney ka mid ah dadka deegaanka ay toogasho ku dishay saygeedii. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cali Geeri, kaasi oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 12aad ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in dilka askarigan uu sababay khilaaf ka dhashay arrimo la xiriira qoyska, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilo wareedyo. Haweeneyda dilka geysatay oo goobta ka baxsatay ayaa la sheegay in dilka marxuumka ay u adeegsatay qoriga loo yaqaano AK-47 oo isagu uu lahaa. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada Hobyo iyo kan Galmudug oo ku aadan dilkaasi. Dhacdadan oo ah mid argagax leh ayaa waxaa haatan si aad ah looga hadalhayaa magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug iyo guud ahaan deegaanada Galmudug, iyada oo ciidamada ammaankana la sheegay in ay ku daba joogaan haweeneydii dilka u geysatay seegeeda. Dhinaca kalena, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq John ayaa la sheegay in xilkii laga qaaday, sida ilo wareedyo ku dhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay u xaqiijiyeen shabakadda Caasimada Online. Waxaa xilkii laga qaaday taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Xilka qaadista taliyaha oo hawsheeda ay socotay muddo badan ayaa waxaa ugu dambeyntii lagu guuleystay in Saadiq John xilka laga qaado waxyar ka hor inta uusan madaxweynaha Farmaajo u raacin safarka New York ee halka uu kaga qaybgalayo shirka golaha jamciyadda qurumaha ka dhexeysa ee New York ka qabsoomaya. Saadiq John ayaa lagala tashtay xilka qaadistiisa lagu Saadiq John ayaa waxaa lagala tashtay xilka qaadistiisa iyada oo ka hor intaan xilka laga qaadin waxaana lagu qanciyay in xil kale loo magacaabi doono, sida ay sheegayso Caasimada Online. Taliyaha ayaa loo jeediyey in uu kala doorto laba xil midkood oo ah taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka iyo sidoo kale taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Saadiq John ayaa la sheegay, sida ay xogta ku heshay Caasimada Online, in uu doortay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka. Xilka qaadistan waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa marka uu madaxweynaha ka soo laabto safarka uu ku joogo magaalada New York ee waddanka Mareykanka, halkaas uu kaga qaybgalayo shirka qaramada midoobay. Saadiq John ayaa xilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir hayay muddo 3 bilood ah, waxaana dowladda Soomaaliya u aragtaa in uu yahay nin muhiim u ah oo aan looga maarmin arrimaha ciidanka. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa la filayaa in loo magacaabo mahadkaro oo hadda hayo xilka taliyaha ciidanka ilaalada aqalka dowladda hoose ee Xamar.
ولا حق فيا لا سعتان فضلا سبسكرايب سارة جنا الكنا دي وكوجو عصب يهاي أوركم مسوي وركي جدا بيجو جدا هدوه شان جدونك جدونك قلها الشعب كبرلمان كصومالية عيال الشيء إن وكوري مد أمر وصوص عليك وحجان كيساء محمد مرسل شق عبد الرحمن وأه جدوميها قلها الشعب كبرلمان كجمهورية فدرال كصومالية ayaa qaatay go'aan ku saabsan in uu shaqada u fasaxo gudiga maaliyadda ee baarlamaanka gudigan ayaa waxa hore u kala diray gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo soo saaray waraaq uu ku kala dirayo gudigan gudoomiyaha maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa shaqada u fasaxay gudigan oo hore loo sheegay in la kala diray taas oo ka dhalatay muran badan gudiga maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa dood badan ka dhex dhaliyay fadhiga baarlamaanka sidoo kale waxay muddo maalmo walaac ah ay galiyeen xukuumadda kadib markii ay ku eedeeyeen musuqmaasuq lama oga haddii gudoomiye maxamed mursal sheekh abdirahmaan uu arrintani la og yahay ku xigeenka oo hore u kala diray gudigaani balse golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa in muddo aba fadhiyada xiisaha badnaa ee shacabka ay kaga barteen aan yeelanin taasi oo loo aaneynayo in gudoonka golaha shacabka loo xaglinayo in uu la safan yahay golaha fulinta ee xukuumadda nabad iyo nolol dhinaca kalena dowladda soomaaliya ayaa faahfaahisay kulankii dhex maray madaxweyne farmaajo iyo uhuru kenyatta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo dhiggiisa dalka kenya uhuru kenyatta ayaa ku kulmay magaalada new york oo ah goobta uu ka socdo shirka golaha guud ee jumciyadda qurumaha ka dhexaysa ee qaramada midoobay kulankan waxaa fududeeyay madaxweynaha dalka masar cabdifataax al sisi oo hadda haya xilka gudoomiyaha midowda afrika madaxtooyada soomaaliya ayaa sheegtay in kulankaasi la isku raacay in xiriirka ka dhexeeya soomaaliya iyo kenya lagu soo celiyo heerka uu taagnaa bishii february ee sanadkan lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacabka dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee kenya monica joma ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda twitterka ku tiri kenya waxa ay soo dhoweynaysaa kulanka koowaad oo ah tallaabo loo qaaday jihada saxda ah kenya waxa ay mar walba rumaysneed ayna sii wadaysaa in ay ku baaqdo in wadaxaajoodyadu ay yihiin habka ugu wanaagsan ee dhibaatooyinka afrika lagu heli karo xal waara haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya ambassador axmed ciise cawad oo la hadlay warbaahinta v o a ayaa faahfaahin ka bixiyay kulankii labada madaxweyne ay yeesheen waxna uu sheegay in kulanka ujeedkiisa uu ahaa sida madaxtooyada ay soo daabacday in la iska kaashado soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood kulanka xalay ayuu dhacay waxaana martigeliyey oo hoostgareeyey madaxweynaha masar oo ahna gudoomiyaha afrika ee sanadkan marka waa arrin muddo soo socotay masaarida ayaa hadda kahor naga soo xiriiro yidhi kenyaanka doonaya inay idinla hadlaan waanu caddaynay waxaan nidhi annagu kenyaanka walaalhayo waayo mar kasta waa la hadli karaa laakiin arrinta ku saabsan badda iyo xuduudkeeda maxkamadda buu jiraa caalamiga marka arrintaa iyada lagama hadli karo marka iyadoo saa la fahamsan yahay ayaa xalay kulankii dhacay wasiir arrimaha badda lagama wada hadal laakiin aragtii waxa lawa yeeshay kulan guud baa la yeeshaya kulan guud baa la yeeshay iyo sidii saaxiibtinimada iyo dalisnimada loo wanaajin lahay laakiin guddi baa la sameeyey oo lagaga dhawaaqay meesha oo labada dhinaca guddidaasi arrimaha badda kama shaqeynaysa miya ama shaqo kale qabanaysa haa guddiga kama shaqeynaya arrimaha badda arrimaha badda warkeeda waa cadyahay waa ku celcelinay madaxweynuhuna waa u caddeeyey madaxdii waxaa lay la kulmay madaxweyneyaasha labadii madaxweyne waxaa lay la kulmay oo ah arrinta baddu inay jirto maxkamadda ayaa go-aan ka gaari doonta guddigu wuxuu ku saabsan yahay sidii labada dal darisnimadooda iyo saaxiibnimadooda wixii soo kala dhex galay intii ka dambeysay february ee sanada kan sidii loo hagaajin lahaa loogu noqon lahaa xaalku siduu ahaa february sanadkan ka hor haddii guddidaasoo kale faahfaahin naga siiso xubnaha ay noqonayaan sida loo samaynayo iyo sidii howlgelayaan iyada taasi maxay noqonaysa weli lama sameyn guddiga xubnihiisa iyo sida u hawlgelayo dibba ayaa laga go-aansan doonaa waa laisla gartay olimanka laakiin samayntana gadaal bay haa waxaan laisla gartay in la sameeyo guddi labada dal ka kooban oo ka shaqeeya xiriir wanaag daris wanaag iyo xiriir wanaag
wangirtay in wasiirada dhanka kala ku waydiyo in maalinta bari ayaa khudbadii guud ee Soomaaliya hadal ka kalmadeeyay ama hadalka jeedin doontaan in hadda tibaax laga siiso in arrimaha qorsheysan laga hadli doono ama Soomaaliya diirada saarayso waxa ka mid ah Soomaaliya waxay diirada saaraysa inay ka warbixiso sida madaxda wadanka golahan shirkan yimid oo dhameeyay ay sameeyaan inay ka warbixiso dalkii horumarka ka jira iyo wixii caqabado jira iyo xiriirka beesha caalamka Soomaaliya la leedahay iyo sida loo sii xoojin lahaa iyo taageerada ay Soomaaliya uga baahan tahay adduunka sidii loo dhameystiri lahaa geed socodka nabadaynta iyo dib u dhisidda Soomaaliya. Okay. Dabcan kulamadu way soconayaan, hadda kulamad ka timiyeen ilaa maalinta timaada kulamad ku jirteen ilaa inta laga tageeyna waa la kulmayaan taas shirka ku siisay ee jooga Soomaan. Maxaa kale idin qorsheysan marka laga yimaado kulanka Uhuru Kenyatta inaad saragteen yaa kaleed kulmaysaan ama waad kulanteen si maxaad kula hadashay? Kulamadu waa badan yihiin, madaxweynuhu wuxuu la kulmayaa madax kala duwan oo qaar uu kula kulmayo quraac, qaar kula kulmayo casho, marka uu kuwaasi waa joogto. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda wuxuu la kulmayaa dhigiisa dalal badan, hadda anigu waxaan kasoo baxay shir aan la lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Equatorial Guinea, saaka aniga madaxweynuhu waxaanu ka qayb galay oo madaxweynuhu hadal ka jeediyay shir la yiraahdo sanadkii mar la qabto High Level Meeting on Somalia oo Soomaaliya horumarkeeda dib loogu eegayo iyo kaalinta ay beesha caalamkaga jirto ama dadkan loo yaqaano partneriska ama maaragtay taageerayaasha ama oo dalalka adduunka o dhan ay kasoo qeybgalaan isxiriir aynu leenahay oo dhan maxaa shirka markaa diirada lagu saaray ama lagu soo bandhigay madaxweynuhu wuxuu lamid yahay taasi horudhac shirka hadalka uu madaxweynuhu ka jeedin doono iyo inta oo ah horumarkay Soomaaliya ka gaartay xagga siyaasadda dhaqaalaha iyo xagga nabadgelyada iyo dalalka adduunka sida ay u arkaan Soomaaliya sanadahan dambe oo sanadkan ku jirta ee sanadka soo dhaafayna adduunku wuxuu aad u tilmaamayay horumarka Soomaaliya ay gaartay waagii hore waxaa loo badnaa in la tilmaamo waxa Soomaaliya ka hadlaysan oo dadku taariikh hore ayay madaxa ku hayeen waayahan dambe waxay dadkii bilaabeen adduunkii bilaabay inuu aqoonsado horumarka Soomaaliya ka jira iyo meelaha loo baahan yahay in laga sii taageero. Dhinaca kalena isla wararkaas ayaanu ku gudajirnay daawadayaal Uhuru Kenyatta ayaa khudbadiisa uu ka jeediyey qaramada midoobay waxa uu kaga hadlay arrimaha muhiimadda ee badda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ay Kenya sii wadi doonto sidii xal saaxiibtinimo leh loogu heli lahaa muranka xuduudda ee badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Khudbadii uu ka jeediyey golaha guud ee qaramada midoobay ayuu ku soo qaaday muranka xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, waxana uu sheegay in dowladda Kenya ay sii wadi doonto wadahadalka ay la yeelanayso dowladda federaalka Soomaaliya, una dadaalayso in xal waara oo saaxiibtinimo loo helo khilaafka xuduudda badda ee labada dhinac ka dhexeeya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si xal saaxiibtinimo oo joogto ah looga gaaro muranbadeedka noo dhexeeya, taas waxaan soo dhaweynayaa go'aanka golaha amniga iyo nabadda ee midowga Afrika ee soo baxay 3 Sebtembar sanadkan 2019, kaasoo ku buurinaya labada dhinac inay wada hadlaan. Sida aan dhammaanteen weli xog faafiya ay la socotaan, haddii aad channelka ku cusubtahay fadlan subscribe saaro oo rukumo si wararkii ugu dambeeyay ee gudaha iyo dibadda aad u heshid. Fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad la garaysid muuqaalkan, commentina aragtidaada aad noogu reebtid, kadibna aad saaxiibada la wadaagtid oo aad sheergaraysid. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa sheegay in hawada Soomaaliya aysan ahayn dukaan uu qof leeyahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa sheegay in xayiraadda dowladda Soomaaliya ay saartay Jubbaland ay tahay sharci darro, isla markaana baalmarsan dastuurka dalka iyo awoodda uu siinayo maamul goboleedyada. Waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa waxa uu ku sheegay in hawada Soomaaliya aanay ahayn dukaan qof leeyahay, isla markaana ay tahay hawo sharci ku dhisan oo sharci lagu maamulo. Madaxweyne Dane oo ka mid ah madaxda lagu casuumay xafladda caleema saarka madaxweynaha la doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe,
balse ay saameysay xayiraadda la saaray dowladnimada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in mowqifkiisa aysan waxba ka bedeli doonin uuna ka qaybgali doono caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Jubbaland Axmed Madobe. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa difaacay heshiiska maamulkiisa la galay shirkadda Carabta laga leeyahay ee Imaaraadka Carabta isagoo cadeeyay in mas'uuliyadda loo dhaariyay ay ka mid tahay in horumar ka sameeyaan dalka iyo sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina, maxaa looga hadlay shirka golaha wasiirada ee Jubbaland? Galankii dambe ee maanta waxaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, shirkaasoo inta badan looga hadlay qodobo muhiim ah. Ugu horreyn waxaa golaha wasiirada uu dood ka yeeshay xaaladda ammaanka deegaanada Jubbaland iyada oo golaha amniga heer dowlad goboleed laga dalbaday in ay soo gudbiyaan habraac cusub oo sugidda nabadgelyada, taasi oo ay ku shaqeynayaan hay-adaha ammaanka ee Jubbaland. Sidoo kale waxaa golaha uu ka dooday dadaalka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ay ku bixinayso sidii loo gabagabayn lahaa dhammaynta tabashooyinka ka dhashay doorashadii madaxweynaha iyo baarlamaanka ee dhowaan ka dhacday Jubbaland, waxaana golaha wasiirada ku ammaanay wasaaradda sida ay ilaa iyo hadda u xallisay qaybo ka mid ah dhibaatooyinka iyo tabashooyinka lasoo jeediyey. Waxa uu sidoo kale golaha wasiirada ay dhageysteen warbixinna ay ka dhageysteen wasaaradda dastuurka oo warbixin la xiriirta hannaanka dib u eegista dastuurka qabyada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo dadaalada lagu dhameynayo weli ay ka dhiman yihiin isla markaana ay qodobo u baahan in xal siyaasadeed laga gaaro aysan ilaa iyo hadda la tashi dowladda federaalka kala sameynin dowlad goboleedyada, waxaana ay ku baaqeen in qodobkaasi si degdeg ah loo xalliyo. Gudahan daawadayaal, warka habeennimo aad kala socoteen xog faafiya waa naga intaa. Warkeena habeennimo waxaa taabagelisay waxaa dhammaanba bulshooyin Soomaali lala socotiinaya in magaalada Ankara ee xanuunta dalka Turkiga looga furay shirkad weyn oo lagu magacaabo Villa Real Estate oo qaabilsan guud ahaanba arrimaha guryaha. Shirkadda Villa Real Estate waxa ay si sharci ah u diiwaangashan tahay dalka Turkiga, waxaana ka howlgala shaqaale aqoon sare u leh howlaha ay qabanayaan oo ku hadla luqadaha kala duwan sida af-Soomaaliga, Ingiriiska iyo Turkishka. Waxay kugu talagaleen inay kugu qidmeeyaan sida ugu sarreysa iyadoo weliba ay aad ku soo dhoweynayaan qiimaha. Marka aad qayb dhiibtaan qaybaha kale, waxaad ku dhiibi doontaan si tartiib tartiib ah iyadoo wax riba haba yaraatay aanay lahayn. Villa Real Estate waxay xarumo waaweyn ku leedahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, magaalada London, gaar ahaan dhinaca bariga 473 ee High Road Leyton, magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Jigjiga. Meel kastoo aad joogtaan, yaala moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare ee Villa Real Estate ee magaalada Ankara iyadoo telefoonada shaashadda ku yaalana aad kala xiriiri doontaan.